goobtan oo ah fariisimo ciidamada militariga qaybta lixdanaad ay ku leeyihiin duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa aroornimadii hore ee saak weerar ku soo qaaday Al-Shabaab iyadoo muddo kooban goobtan uu dagaalka socday. Abaanduulaha qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Baydhabo oo ay wehelinayeen ku-xigeenkiisa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka ayaa booqday fariisinka ciidanka ee weerarka lagu soo qaaday. Gaashaanla sare Ibrahim Cusmaan Maxamed oo ah abaanduulaha qaybta lixdanaad ee ciidanka militariga ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarka fariisinkooda lagu soo qaaday iyo khasaaraha ka dhashay. Annaga wax khasaaro na soo gaaray hawo yaraatay ma jirto, walaa dhaawac walaa dhimasho waxba ma lihin. Alxamdulillaah, Ilaahay ma hadda askale cadowga dhimasho dhaawaca waa jiraan. Dad la yaqaano deegaan baan nahay, waa isnaqaanaa dad la yaqaano oo inay hebel ilaha dhintay. Dhaawacan maxay ula carareen dhinacan waraajaalka ceel qurjis korkiisa ula carareen. Haddana ciidan baa ka maqan, la baacsanaya. Waxaan rajeynaynaa meydkooda dhaawacooda lasoo jiida agna loo keeno. Weerarka alsay labaatan dhiman labay tobankii oo labaatan dhiman ahayd markuu weerarka dhacay. Alxamdulillaah, ciidankeenan diyaar buu ahaa, xogtoodaan haynay, lagama seexanin. Markay soo galeen in loo soo jeeday oo rag iska dhicin kara ay yihiin waa arkeen. Waxaa kaloo naloo keenay geel, neef geel ah oo gobolka iyo degmada ay noo keeneen oo lagu abaalmariyey nimankii casharka tusay cadowgii saaka meesha soo weeraray. Goobtan Al-Shabaab weerarka ku soo qaadeen ayaa waxaa ka muuqday raadadka rasaasta iyo hubka cuslaa ee la isdhaafsaday. Muraayi Ibraahin Madeer, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka oo mas-uuliyiinta meesha tagay booqashada ku weelinaysay, ayaa iyadana ka hadashay xaaladda. geek maanta ku dhiiday iyadoo habadii socota shacabka meel ku maran waayo, baawarti tignik gurmad ka hay shacabki meel ha ku maraan waayo. May dareemo kortaanaha markii shalay la lahay kooxoo bal la arkay shacabka isla buusaday waldhaafi ee tabartii oo la arkay inay meel raayisa dhibaato badan suubeen la arkay. Way la arkay inay ummato meel raayisa Soomaaliya dabarjibin la arkay. Way la arkay inay helin hayna. Way la arkay inay lambi on kunhaan lankasta madii kuleelka taabaday geek may buu ahaa. Maybaa qaxootiyaalkii meel raayisa meel ku surma la waayay xaradii idinkii oo dagaalku dareera. Saas dartii jabyo meel raayisa ku muuqdo. Way la nahal dadaaloy dhammaantiin ciidamada qalabka meel ka soo rogdaansan salaame. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu kula dardaaramay in deegaanada gobolka gaar ahaan kuwa hoos yimaada magaalada Baydhabo laga xoreeyo Al-Shabaab, isagoona maamulkiisa ciidamadii weerarka lagu soo qaaday ee xal iska caabinta sameeyey u hadiideeyey hal neef oo geel ah. Ciidankaas waa ciidan yacni loogu talagalay in cadowga ka difaacaan dalka. Marka kuwan waa cadow waaye, cadow soo weeraray shacabkii iyo dalkii inay dhibaateeyaan in muddo yacni muha ay ku macaasheen waay. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa difaac adag. 30 kilometer bay noo jiraa saldhigooda ku yaala oo maxaa la dhahaa tuulo la yidhaahda wafuudu shaweelo bay fadhiyaan oo dadkeyga muxuu waaye waxbarashadii iyo muxuu waaye mashaariicdii iyo amniga iyo caafimaadka loo diida way fiirsana ma dhici karta. Waxaan qabaa anigu waa in lagu talagala in la qabto tuulooyinka ay haystaan nimankan oo wasaaradda gaashaandhigii maxaa la yidhahdaa waxa la kaashataan oo halkan wax u joogtaan in dadkan ka horeysaan muxuu waaye adowgan. Ciidanka militariga wax ka dhintay oo meeshu waa laga qabsaday maan maqalin, yacni faa'iido weyn bay noo ahayd. arrintaa farxaddeed ayaan neef geela u dhiibnay ciidanka inay muraalkooda ku dhisna. Maxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.